ah golaha shacabka gudoomiye ku xigeenada xilibanada sharaf tale oo horteeda fadhiya ciidamada qaranka baahda saxaafada marti sharafta iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حلوان هذا شرفت له مدن يالي مروين سيداد لصعطان حدنا الدقيستين مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو هيا سد حيال لباتن كي فبرايو لبادة كوني تضوي طبنكا ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan ogahay in xilkani yahay mid aad u culus una baahan karti hufnaan iyo daacadnimo sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiina imaado si aan codkiina kalsoonida idiin weydiisto idinkoo gudanaya واجباتكينا دستوريغا حلبانا دا شرفت له مدن ايال اي مروين اقونتي دا هير وحبرش يميت هير شقاه با وحانكو كسبضي حرفضو واي ارقنمو ايو خبرت لون والباء سيدهو قامنتا دا جنت ميزانيه دا iyo xirfado kale oo ku aadan wada tashi wada shaqayn isu tanaasul iyo dulqaad sida qaarkiin ay ogyihiin waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah waxaana ka mid ahay dadka soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada soomaaliyeed in muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xildhibaanada wasiirada iyo ururada bulshada ee soomaaliyeed tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira waxaana haddii ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno annagoo kaashanayna allah weyn iyo iimaankeenna madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha guddoonka labada aqal dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamayay in muddo ah kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysad soomaaliyeed ah waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka soomaaliyeed waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran shacabka iyo xukuumaddaba inaan si wada jir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha maadaama aan sannado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana waxaan bilaabi doonaa ilaahay hadduu yidhaahdo maalinta aad kalsoonida siisaan inaan ka bilowno shaqo waafi ah oo la xiriira sida dadka soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqayno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka soomaaliyeed isla markaanana aan yarayno wax walba oo keeni kara abaar dambe xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin soomaalidu waxay ku maamaadaa far keliya fool ma dhaqdo
وأنا أوغهاي مهمدة إلا هاي ودشاقينتا دمان هي ده الدولدة فدرالكا سيدا هي ده فرينتا شرع الدجينتا يا قرصوركا وحان دين بلن غادة يا هديرا هي رادو مركا آت كالسوني ده سيسان إنام بلابي دونو ودا تشت إن عوال بله سيانو صور دي صو قولو وزيرو أو تخياله حكومة دي دو وحي حوجين دونتا ودشاقينتا إسكاشيكا يوح ودقبتكا يا ده الدولدة si looga mar dhareeyo kalsoonida shacab ku soo dhaweeyeen doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed abdullahi farmaajo sidoo kale xukuumadeedu waxay ku shaqeyn doontaa rabitaanka shacabka soomaaliyeed iyadoo xoojinaysa wada shaqeynta hay'adaha dastuuriga lana iman doonto isla xisaabtan dhab ah anigoo idin soo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono xildhibaanada sharafta leh mudalayaal iyo marwooyin anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay amniga dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka la dagaalanka musuqmaasuqa hagaajinta maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha dalka hirgelinta cadaaladda iyo dib u habaynta garsoorka dalka dhammaystirka dastuurka xoojinta federaaleynta hirgelinta asxaab siyaasadeed hirgelinta doorashooyinka heer degmo heer dowlad goboleed heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka soomaaliyeed sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal daacadnimo karti hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hortimaado golaha shacabka kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh arrintani waxay inoo suurtagelin doontaa daah furnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag isla xisaabtan karti hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday waxaan dhaqangelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuqa laga qaadi doono tallaabo sharci ah mana jiri doono haddii ilaahay yidhaahdo shaqsi sharciga ka sarreeya taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummaddoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo xukuumaddayda waxaa haddii ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan sidii halayska u ahaan jirtay ra-iisul wasaarihii hore allah u naxariista mudane cabdirasaaq xaaji xuseen waxaa hubaalah in shacabka soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo sidaas daraaddeed waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku hayaan dowladdooda xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda taasoo aad ka dheehan doontaan qaabdhismeedka iyo habdhaqanka
حكومه ان سو دhisi doona iyo dhamaan hay'adaha kala duwan ee dawladda waxa xusid mudan in markii ugu horeysay taariikhdeena ay baarlamaankeena sharaf leh soo galeen dhalinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah boqolkiiba 70 bulshadeena in waqtigoodii uu yimid sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarinta dalkeena. Dowladdeeduna waxay u sahli doontaa haddii Ilaahay yiraahdo inay ka qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay laf dhabar u yihiin kor u kaca bulshadeena, waxayna kaalin lama ilaawaan ah uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeena. sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadii hore. waxaan fursadan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aana har iyo habeen ugu taagan difaaca dalka iyo dadkooda, iyadoo aan qirayo inay si nafti hurannimo leh ay ugu dhabar adeegeen xaalada adag oo aysan naga mudnayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan geed dheer iyo mid gaabanba kulligeen u fuuli doono sidii ciidamada qaranku ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen si joogto ah, waajibaadkoodana ay ugu gudan lahaayeen si gobanimo leh oo dadka Soomaaliyeed weligood lagu yaqaano. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo xukuumadihii hore oo soo maray dalka oo soo gaarsiiyey maanta meesha aan taaganahay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udub dhexaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed. waxaad ku ammaanan tihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka. waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu rari doonto inaan si wada jir ah u wada meel marino una ansixino hindisha sharciyeedyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyadoo aan wada tashi dheer kadib haddii Ilaahay yiraahdo idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasilooni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal ah. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiinna isiisaan. Waa mahadsantihiin oo billaahi tawfiiq.